السلام عليكم أصحابتي نقيمها غيال هو قارهان أصحابتا كحران سومتيج وحربا إنا نكهد له Artificial Intelligence قارهان Artificial Intelligence كعصب Grammarly Grammarly وحلقيا با انتي نبادن إنا تحيسي ماكو أركتين أما أد سيكال أو مغشين انتي نأمغلنا Grammarly و ويبسايد دادك كسحو نحوها إنجليشكا جملة ذاها وتوسيو دادك شركتها كشقيو هايدا وشقيو إيميل هذا كصحة أو أي داد بضان استعمالاً وحا استعماله حتى دادك أجنبية يستعماله سي شغضو ذو وفض ذايو Grammarly وحو سوكر ليي Artificial Intelligence فيجرة أيو سوغاتي سيداد هرو أوغذين بجاد جي بي تيات سواركتين وحاد سواركتين Google Bard إيو قايبة بضان أياد هري وسواركتين إيو Artificial Intelligence Microsoft ولهي أو سجن عن هوري وصو شرحنا. فيجر مهمة يا كجرو و Artificial Intelligence يا والله مذا جاء GPT يا Grammarly. وحن ديرد كسارين لجارهن إن عن كديارسن امتحاناتك معلمين تا جام على حد دكت أنت بدن وحي وقت بدن جليان سدي امتحاناتك كديار وديار اللهي. معلن تكنولوجيا دان هذه أيه كون فعسا هدي أذر ما أنت تكنولوجيا درجان قادنا بري ملع الله أيه لقاعد تجايا وحن نغنيسا دت كي هر تايمين كدول فدي ولي أنا كمبيوتر كأوجد بين أيه نغنيسا أما تكنوفوبيا كودا عيسو فوبيا كقادسا تكنولوجيا دا مركا تكنولوجيا دا هدي ما أنت أنا لجان قادنا بري وح إيمان السير هذه معلك أنا كمعلك أنا نربعنا أنا يلا تجاي marka ka faa'iideysta habka ugu fiican habka ugu wanaagsan oo imtixaanadka loogu diyaarin karo ee Grammarly artificial intelligence geeda ayaan ku tusi doonaa the same way habka aan ku tusi doono ayaa ugu diyaarsan doonta ChatGPT iyo Google Bard ka iyo artificial intelligence ga tirada badan ee ayaga tirada badan sida ayaad ugu faa'iideysanaysa ee ku soo dhawaada Grammarly iyo artificial intelligence geeda waye asxaabteena sharaf leh Grammarly ayaan galeena markore Grammarly ayaa qoraysa kaliya siinaysa waa midkan ugu koreeyo free AI writing assistant Grammarly wuxuu ahaa wuxuu ka saxay grammarka iyo spellingka iyo waxyaabo badan uu qabanayay waxaa lagu soo diray hadda artificial intelligence sidaan idii sheegay AI is everywhere meel kasta AI ay taagan tahay horey waan idin soo sharxay Copilot Microsoft Copilot waan idin soo sharxay horey waxaan idin kugu soo sharxay ChatGPT Google Bard waxa soo aragteen this is wa Copilot ki way shaashadan had ii muuqato laakiin hadda ma doonayo waxaan rabaa inaan aragno AI ga lagu soo diray Grammarly marka furtid hadii already user aku lahayd qaabkan ay u soo baxaya my grammarly ayaa darkaysa halkan then account kaagi halkan ku qornad wax ka bedeli karta premium waa midka lacagta ah midka free ga ayaan hadda ku jiraa halkan hoos sign out aad dhigi karta then meeshan waxa darkaysa new document ama upload adaysa computerkaaga kasoo qaadaysa documenti ku qorna waxaan dhahayna hadda new aan kasoo qaadano new marka aan tagno waxa ku soo baxayso shaashad usub ayaa ku soo baxayso halkan qoraalka aad doonaysid inaad grammar lahaan laga saxo ayaad ku qori kartaa ama qoraal ayaad meel ka soo qaadan kartaa control v ayaa dhahaysa hadda uma soconno feature-ki hore ee grammar-ka u lahaa waxaan u soconaa feature-kan usub ee lagu soo diray generate AI halkan button-kaas geeska ayaad plus-ka ku dhufanaysa then halkan waxa ku qoraysa wax Allah waxa doontid ayaad ku qoraysa wax Allah waxa doontid for example hadaan tusaalaha soo qaato sidii aan horeba idin kugu sheegay macallimiinta inay imtixaanad ku diyaarsadaan for example imtixaan markii la rabo in aad diyaarisid waa in Google-ka aad gelisid input-ka oo casharradii imtixaanka lagaaga diyaarin lahaa aad gelisid example Google-kan hadda tagaya waxa leeyahay for example
history of computer ayaan leeyahay history of computer ayaan leeyahay kana soo qaadanayaa si history of computer waxaan loogu sheego ka saarna inaan imtixaanka wax ugu diyaarino for example halkan marka datadana soo qaadanayna history of computer oo qaybtan waxaan soo qaadanayna qaybtan intan dhammaan oo nagu filan tahay waxaan ka soo qaadanaynaa casharadii ardayda u dhignay in ay yihiin intan inay yihiin soo aan intas ka soo qaadano koobi aan dhahno koobi then aan tagno marka maxaa la yiraahdaa grammarly geeni aan tagno halkaanan intaanan baasti dhihin ayaa waxaa leenahay waxaan qoraynaa please waxaan dhihi doonaa inoo samey imtixaan write ama make waxaan leenahay 10 true and false questions 10 multiple choice and 5 direct questions and then produce the result natiijadana soo saar separately si gooni noo soo saar halkan shift laba dhibcood minus qoraalkii aan soo qaadanay baas dhayna control v then waxaan dhaynaa enter ayaan dhaynaa ama falaartisan ku dhufanaynaa sida darkeysid waxaan loo diyaariyey imtixaan ayaan loo diyaariyey dabcan macallimiinta dhib bay ku qabaan imtixaan diyaarinta this is the easiest way horena waxaan ugu soo sharaxay ChatGPT-ga true and false-kii waa kana 10 su'aal ayuu noogu diyaariyey 10 multiple choice-kii ayuu sidoo kale noo diyaariyey oo maaragtay 10 su'aal ah then wuxuu noo diyaariyey direct questions halkaan marka insert aan dhahayno insert markaan ku dhufano imtixaanka halkaan ayuu noo soo gali doonaa ama halkiisaad koobi dhihi doontaa insert waa kala marka imtixaankaagii baad koobiyeysanaysaa wordkaaga ayaad la tagaysaa si toos ah halkaa waxaa ku diyaarsatay imtixaan ayaa ku diyaarsatay wax kale ayaa ku qoran kartaa cover letterka bilbaare cover letter for me ayaa dhihi kartaa cover letter in diyaari waxaa rabtaa CV ayaa ku qoran kartaa wax kasta ayaa u sheegi kartaa marka aad inputka aad gelisid fadlan muuqaalka share garay la wadaaga asxaabtaada laagaree muuqaalka waa muuqaal aad wax badan ka faa'iidaysid artificial intelligence is everywhere aad ba umaasantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh